dhalinyaradii dhowaan ka gadooday qaabka loo qaadanayo shaqaalaha loo qorayo madaarka diyaaradaha ee magaalada Berbera oo maanta mar kale la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay si weyn uga soo horjeesteen hadalkii ka soo yeeray habeenkii xalay marayaha hay'adda duulista hawada ee Soomaaliland Cumar Sayid ee uu ku sheegay in dhalinyarada reer Berbera ay 110% leeyihiin shaqaalahaasi. Waxaanay sheegeen dhalinyaradaasi inaanay marnaba aqbalayn in 110% ay shaqaalahaasi yeeshaan wax cuntaban aanay ahayn. Sidoo kale waxa ay dhalinyaradani sheegeen inaanay ka tirsanayn xisbiyada siyaasadda iyo meel kala toona ay yihiin dhalinyaro shaqadoona arrinkooduna uu ku kooban yahay shaqada ay xaqa u leeyihiin ee Berbera ay raadinayaan. Waxaanay dhalinyaradani si gaar ah u xuseen guddoomiyaha gobolka Saaxil Dr. Axmed Maxamed Xaashi oo ay sheegeen inuu howlahaasi kala shaqaynayo isla markaana u ballan qaaday in xaqa iyo xuquuqda ay shaqadaasi ka leeyihiin isagu u raadin doono. Iyagoo arrimahaasi ka hadlaya oo iska dabamarayana waxay yidhaahdeen: maanta waxaan halkan isugu nimi inaanu akiidino aanu akiidino inaanu nahay dhalinyaradii gobolka ee shaqadoonka ahayd ee ka cabanaysay shaqadii dabakeenka ahayd. Waxaan maanta isugu nimi inaanu ka hadalo 10%-kii dhalinyarada uu shalay Tole Cumar Sayid ka hadlay. Annaga waxaa nooga mas-uul ahaa oonu dacwadeeda marsannay bara saabka gobolka, halkaasaanu dariiqaygu ahaa. Annagu siyaasad shuqul kuma lihin, nabadgelyada waanu ka shaqaynaynaa, kama hadli karno xisbi kama tirsanin, cid kama ka tirsanin. Dantayada iyo shaqadayada iyo gobolkayaga ayaan anagu u taagannahay. Wixii dan noo waxay ahna annagu waanu ka hadlaynaa, wixii danta gobolkaana waanu ka hadlaynaa, waan u taagannahay. Waxaanan ugu daba fadhiisanaynaa wax kastaba bara saabkaas. Annaga xildhibaan 5 qaatay iyo xildhibaan 4 qaatay iyo xildhibaan 10 qaatay, mid toona lama matalo bara saabkaan dacwadeeda u geysanay ayaa wax iyaga nooga mas-uula. Isagaanaan kala xisaabtamayna, isagaanaan dacwadeeda marsanay. Magacaygu yahay Staff Xuseen Cali Axmed, kalan tirsan dhalinyarta ah gobolka Saaxil. Maalmahan baka hadlashay masiirugooda umadeed oo ah inay ka helaan gobolka waxay xaq u lahaayeen. Maalmahan ilaa iyo shalay, ilaa iyo duraad, ama agaasime ahaado, ama suldaan magaca reerka sheeganaya ahaado, ama xildhibaan ahaado, ka hadlayay daraha gobolka maalinta anagu hadalay, aan hore uga hadalay, maanta ka hadlay, annaga danteyda ma matalo horti. Gobolka Saaxil uu ka weeyay wax gool lagu qaado. Anagu ma nihin rag siyaasiyiin, xisbina kuma jirno, cid gaar ah uma socono. Dantayada masiiriga ee dhalinyarada gobolka Saaxil ee intaas u xagaa taaganayse weligoodna taaganayd kula dhalatay kula dhaqanaysa ayaan kaga hadlayna. Doonka gobolkayan ayaan ugu tagnay xafiiskiisa maalintii hore, uu naga soo qanciyey, annaguna waan qancinay. Subaxa saaka wuxuu noogu maqayay hawshii aan u dirsanay, ama hay'ad shaqaale ha nooga doono, ama gaasime ha nooga doono, wixii xaqa gobolka madaxweynaha ka ahaa dhalinyartiisu u baahan tahay isagaan ka warsugayn. Isagaanan nagu matalaya. Cidda kale ka hadlaysa annaga mucaarad iyo muxaafad isku kaaya tuurtuuraysa nama matalaan annaga. Horay noo matali lahaay hadday wax noo matalayaan. Maanta annagu aan hadalno masiirigayga aan ka hadalayna inay cid ka hadasho uma baahnin. Halkan inta taagan waxay matalaysaa inta kale maqan oo afgooda ay ku hadlayaan. Isku midna waan lahay, isku duubnina waan muujinaynaa. Waxaa jirta dhalinyaro cidda reerkooda ay kolba cid ay ka haysanayso leedahay, annaga intaada qorayna kasoo dhex bax dadkan. War annagu annagoo shaqo helayna oo haysanno oo imikada haysanna ayaan haddana walaalahayaga aan shaqo hayn la doonaynaa shaqadooda si ay gobolku u sinaado, ay u wada sinaadaan. Maanta anaa u dhimanaya gobolkayga, anaana ku dhashay, una dhalan doona, kuna dhali doona. Laakiin nin meel kale laga soo safariyo gobolkayga imanayo oo khamiis iyo jimco kasta lacagtu iga shaqaystay magaalo kale la qabanayo, gobolkaygu ma baahna. Anigoo ka socda garabka haweenka oo u hadlaya dhalinyarta reer Berbera gobolka Saaxil, gaar ahaan hablaha haweenka, annagoo u tagnay shalay Tole bara saabka gobolkiisa ugu tagnay weynayna, waxaanu leenahay arrinkayaga wax laga bedelo 110% annaga naqancimaysa. Haddaan inamaya hablabaanahay, waxaan doonaynaa in nagala kordhiyo oo gobolkayaga Saaxil aanu ka shaqaysano wixii kasoo ga'a aanu heli doono. Waxaanan leenahay gobolka bara saabka ayaan wax ayaga uga daba fadhiisanaynaa, wax ayagina aan ka suganaa. Dhammaantay waxaan nahay dhalinyaradii dhowaan cabatay ee martay borosaaska sharciga ah. Dhammaantood waxaa naga go'an inaanu amniga ka shaqeyno, amniga gobolka ilaalino, aan garab istaagno maamulka gobolka. Waxaanu sharci aanu ku heli karno inaan ama mudaharaad ama sifo khaldan aanu ku doono nagama goona. Sidii aan marka hore borosaaska u marnay sharciga ayuu baan iminkana uga warsugaynaa. Waxaana noo maqan
maamulka gobolka oo horeeyo barasaabka gobolku waxaanu ku maqan yahay saamiga ay dhalinyaradu xaq u lahaayeen gobolka saaxil saamigaas oo noqonaya saami nooc cuntami doona oo aanu dub anigu ognahay dhalinyarada gobolkana aan la wadaagi doono waxaan halkan aan uga mahadcelinaynaa waqtiga CV-ga CV-ga la qaadan doono iyo shahaadooyinka waxa gadaal inoogu sheegi doona gudoomiyaha gobolka ee arrinkan meesha isku nimina waa arrinkii dhalinyarta ee horta dhalinyartan ama arrinkan berbere ka jira de magaalooyinka kalaba lalama qabo oo magaalooyinka kalaba dee shaqooyin ka soo baxay wax kastoo ka soo baxa dee lalama qabaan una ma ogin dee laakiin waxaan berbere ka dhigay federaalka dee horta iyo sheegi waa midda labaad ee anagu xildhibaano nooma socda cidna nooma socoto cid kasta nooma socotaana anagaa sudnaa doona dhalinyarta gobolka waxaan leenahay qofkii ama dhalinyar ha ahaada ama xildhibaan kale ha ahaada ama wasiir ha ahaade qofkii wasiirle wasiir waxay igu maqan yahay ama xildhibaanba igu maqan yahay ilaahay kaa siiyo oo ka dhiidhiiday arrinka shaqaalaha laga keenay hargeysa bala saabka gobolka saaxil oo dhalinyartu u tageen way la hadleen warbixin bay ka siiyeen shaqaalayna waxaa hadlay maayarkii dulistii iyo ahwada somalilan wuxuu maareeyihii waxaanu ka hadlay berbere waxay leedahay tan bersati bay leedahay waa berbertan bersati ma lehe waxay leedahay bay leedahay waana helaysaa waana goosanaysaa ana barsaama ku sugan lahaa maxamed cabdilaahi soo fariistay star tv berbera hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.